xogayaha dawladda hoose ee degmada burco cisbaan maxamed sheekh cisbaan nuur oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada burco ayaa ka hadlay gaadiidka yar ee loo yaqaano bajaajta ee u kala baxa xaafadaha magaalada burco oo dhowaan qaaliyeeyey lacagtii shacabku ku raacayeen oo hore u ahaa 1500 somalilan shilina halkay hadda ka dhigeen 2000 shilinka somalilana. Waxaanu xogayuhu ugu baaqay inay si degdeg ah ay ugu soo celiyaan lacagtii hore ay u qaadi jireen. waxaanu la socodsiinaynaa gaadiidleyda yaryar ee loo yaqaano nooca la yidhaahdo tigaha inay iminka ayaamkii ugu dambeeyey ay sameeyeen lacagtii dadka ay ka qaadi jireen ee qofka muwaadinka ah ku raacayay transportationka ama ku kiraysanayay gaariga gaadiidka inay iyagu gaar ahaan gaadiidka kale lama qabaan. waa tigaha ama nooc magacan reebraca u bixiyeen ee loo yaqaano daandoolida. waxay kordhiyeen lacagtii qofka waxa laga qaadi jiray oo uu ku kiraystaa 1500 shilin baa laga qaadi jiray markii hore. waxay iminka wiigii ugu dambeeyey ay ka dhigeen 2000 shilin qofkii. taasina waa tacaddi weyn, waa dembi weyn. waxaanu u sheegaynaa marka hore iyaga oo aanu ku celcelinaynaa wax kordhayo shidaalina ma jiro, gaadiidka kalena waxaa kaga duwan tihiin ma jirto idinka idin gaari. waxaanu ku celcelinaynaa in ay laga bilaabo maanta oo taariikhda ay sheegay ay tahay in ay ka qaadaan qofka muwaadinka 1500 ee shilin ee hore looga qaadi jiray. warbaahinta waxaa ka weydiisay xogayaha inay u sabab tahay kor u kaca lacagtaasi shidaalkii oo ku qaaliyoobay baabuurta yar ee bajaajta ayaa wuxuu yidhi qiimaha loo goyay shidaalkii inaan waxa laalix lagu korin jiray qiimihiisii hore lagu iibinayo. waxaan qabaa haddii xitaa jirto nooca inuu qofku soo sheego oo ka soo cawdo xaq buu leeyahay. mid kalena waa idiin sheegaya, matigaho keliya ayaa shidaalku ku kordhay, waa maya jawaabta. xogayaha degmada burco ayaa isaguna wuxuu baaq u diray hilibleyda xoolaha ku qala toga magaalada burco iyo weliba xaafadaha. geela waxaa lagu qalaa meelo aan munaasib ku ahayn goobihii loogu talagalay. waanu u sheegnay dadka, waanu ka wacyigelinay shaqaalaha iyaga hayjiinta iyo ciidankii booliskuba, hawshaa way ka howlgalayaan. mee goobtii loogu talagalay qofka meel aanayn qofkii ku qalaa waa dembiile. marka waxa weeye dadka laftooda waxaan doonaynaa inay soo sheegaan suuqa bartankiisa qofka wax ku qalaya ee uuskii dhigaya ee dhiiggii dhigaya ee duqsigu ka dilaacayo ee nadaafad darrada iyo xanuunadu ka dilaacayaan waa inuu soo sheegaa weeye. annaguna waxaanu doonaynaa insha allahu tacaala naguna waajiba inaanu shaqadayada sii labanlaabno, gaar ahaan nadaafaddii magaalada awalba aanu wadnay inaanu sii labanlaabno maadaama ay uu madaxay nala soo galay oo uu inoo curtay ilaahay haynoo siyaadiyee gugii roobkiisa ilaahay inoo shabay. iyana dhankooda tiglayaasha magaalada burco oo aanu go-aankaasi wax ka weydiinay, waxaad ka mid tahay tiglayaasha magaalada ka dhex shaqeeya. xogayaha dawladda hoose degmada burco wuxuu sheegay shir jaraa'id uu qabtay inaad aad dadkii shacabki ku qaaliyeyseen lacagtii tagaasidii iyo basaskii, laakiin aan ayaga qaaliyeyn. arrintaa maxaa u sababay inaad qaaliyeysaan? toddobaadkan iminkayna dhaafay baa dee sixirka lagu kordhiyay qiimaha. basas 1500 baa anagoona 1500 baa nahay, laakiin tagaasidii markii horeba way naga duwanaayeen 2000 baa sixirkooda ahaa. sababta qaali garowgana waxaa ka mid ah shidaalkii oo kordhay, wixii la iibsanayay doolarkii iyo maceeshadii oo kordhay, wixii aanu ka shaqaynaynay oo iskaafi waayay awgood baa nuu qaali garaynay sixirka. dee ganacsiguna haddii uu khasaare iyo faa'iida dee markuu arko in wuxuu ay khasaare ku yihiin dee kuma shaqayn karaa, wixii uu isagu macaanshu arkaya buu wax ku daraya. saasaa sababta inaan qiimaha kordhino. dadkuna wax diidan malaha, wax nagu cawdanay malaha, wixii diidan wixii aan sidana waanu ka daynaabaan, wixii sitana waanu ka qaadnaan, oo waayo dadka wax tacadiya anagu kuma samaynaan. mahad cali goodir, star tv burco.